kulanka oo shir gudoomiyay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad abdalla awad waxaa looga hadlay saddex ajende oo kala ahaa dhameystirka dooda aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax ka bedelka sharciga siyaasada maaraynta maaliyadda ee dalka iyo qaybinta xeerka hay'adda dowladda raidka iyo saadaasha hawada waxaana xildhibaanada golaha shacabka ugu horeen ay mar kale ka doodeen hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka waxaa ku qoran haddii ay dhacdo in shahaado lagu bixiyey luuqado kale oo aan ahayn ingiriis iyo carabi waa in lagu turjumaa luuqadaha soomaaliga carabiga ama ingiriiska islamarkaana la waafajiyaa shuruudaha sare ku tilmaaman fakradan koowaad suurtagalna ma aha in dadkeenoo dhani caafimaadka dibadda wada doontaan haddayse qasabto qofku waa inuu si dhow u heli karo walaalayaal xanuunada maanta dadkeenu ay la tacaali kari laayihiin ee nolosha kusoo kordhay waxaa ka mid a xanuunka kansarka usbuucan gudihiisa saddex jeer baa la iga imi qalliin lama samayn karo dalka gudihiisa laguma samayn karo ilaa shucaaci lagu furayo qofka loo helo diwaangelinta xarun caafimaadeed marka la eegaya meeshan waxaa wax bedelka lagu soo qoray sida uu qabo xeerkeena diwaangeliyuhu wuxuu diwaangelinayaa farmasiyaasha intaa keliya ku qoran waxaan filayaa intaa keliya inayna anficeynin waayo diwaangeliyuhu inuu diwaangeliyo maaha farmashiyo walba meel walba ku yaallo xarun walba caafimaed oo meel walba ku taal inla diwaangeliyo ma qabo waxaa wanaagsan ama waxaan soo joodin lahay in la eego qofkan oo farmashaala ma haystaa registered license ma haystaa license oo sheegaya qofkaa inuu caafimaad soo bagay qofkaa inuu takhasus u leeyahay inuu farmashi yeelan kara qofkaa inuu qof registered license haysta ma yahay waa in la eega guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha shacabka xildhibaan cali jowhar ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada talooyinka ay guddiga ku biiriyeen waan qaadanay taladiina iyo arada fiican inoo soo jeediseen intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale la horgeeyey hindisa sharciyeedka wax ka bedelka siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka oo aqrintiisa labaad galay waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka uu golahu faahfaahin ka siiyey ujeeddada hindisa sharciyeedkan ujeeddada sharcigan laga leeyahay waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xiriira siyaasadda maaraynta maaliyadda ee guud ee dalka wuxuuna hagayaa mabaadiida aasaasiga ah iyo habraacyada diyaarinta miisaaniyadda ansixinta miisaaniyadda iyo fulinta miisaaniyadda qaranka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedka wax ka bedelka siyaasadda maaraynta maaliyadda ee dalka guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka ayaa sheegay in talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen ay ku soo dari doonaan aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan oo ay golaha ku soo celin doonaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad oo kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka doodii ay ka yeesheen hindisa sharciyeedyadii maanta golaha la horgeeyey intii labaad ee xeerka waxa weeye shaqaalaha ama mihnadlayaasha caafimaadka waxaa kaloona soo gebagabaynay akhrintii iyo doodii waxa weeye b f m xeerka oo maamulka maaliyadda hawl culus baa qabateen jasaakallahu khayr aad baa u mahadsantihiin ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo qeybiyey xeerka hay-adda duulista raydka iyo saadaasha hawada oo ay soo gudbisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho